kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibyaal waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News qodobada aad ku daawan doontaan waxa qayb ka ah warbaahinta Shiinaha oo warka soo saartay dagaaladii ka dhacay Laascanood nin odayaha oo lagu dilay degmada Abgooye iyo faahfaahin ka soo baxaya ciidamada dawladda isaga baxay deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud qodobada caalamka aad ku daawan doontaan waxa qayb ka ah Faransiiska oo diiday inuu la baxo safiirkoodii la ceyriyay qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan soo dhawaada. Warbaahinta caalamiga ah ee dunida ayaa wax ka qortay dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo ka bixitaanka ciidamada Soomaaliland ee saldhigii caanka ahaa ee Goojacade. Warbaahintan arrinta wax ka qortay waxaa ka mid ah wakaaladda wararka Shiinaha. Waxayna warbixin ay daabacday isniintii shalay ahayd ku sheegtay in Laascanood ay ku dagaalamayeen ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Soomaaliland. Wakaaladdu waxay sheegtay in dagaalkii u dambeeyay ay cambaareeyeen saaxiibada beesha caalamka ay ku jiraan Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Mareykanka iyo Midowga Yurub, kuna baaqeen xabad joojin shuruud la'aan ah. Saaxiibada beesha caalamka ayaa si kulul u cambaareeyay colaadda u dhaxaysa ciidamada Soomaaliland ee ku sugnaa magaalada Laascanood, ay qortay wakaaladda wararka Shiinaha oo ka xigsanaysa ila wareedyo kala gedisan. Wakaaladda oo soo xiganaysa baaqi saaxiibada beesha caalamka ayaa tiri waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan dhinacyada inay ka waantoobaan hadallada wax u dhimaya nabadda. Dhammaan cabashooyinka iyo xiisadaha waa in lagu xaliyo si nabad ah iyo wadahadal, ayay soo jeediyeen wadamada caalamka ay wakaaladda ka soo xigatay bayaankooda. Shiinaha oo leh wakaaladda ayaa ka soo horjeeda qadiyadda Soomaaliland iyo Taiwan, waxaase wakaaladda oo soo xiganaysa baaqi saaxiibada beesha caalamka ayaa tiri waxa u soo jeedinaynaa dhammaan dhinacyada inay ka waantoobaan hadallada wax u dhimaya nabadda. Dhammaan cabashooyinka iyo xiisadahana waa in lagu xaliyaa si nabad ah iyo wadahadal, waxaase uu Shiinuhu xiriir la leeyahay Soomaaliya oo sidiisa oo kale ka soo horjeeda madax banaanida Soomaaliland. Sida laga soo xigtay warbixino hore loo baahiyay, Shiinaha ayaa lagu tuumayaa inuu xagga dambe ka hagayo kooxaha hubin ee muddada 8 bilood ah dagaalada ka wada Laascanood, waxaana quwarada caalamka ay rumaysan yihiin inuu dagaalkan abaabulay si uu Soomaaliland ugu ciqaabo xiriirka Taiwan. Shiinaha ayaa aaminsan in jasiiradda Taiwan ay ka mid tahay dhul weynaha Shiinaha, waxa uuna colaadiyaa dowlad kasta oo xiriir diblomaasiyadeed la yeelata. Dhanka kale, faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaya kooxa hubeysan oo xaafadda Fayuma ee degmada Abgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ku dilay Allaah u naxariistee nin oday ahaa oo ka mid ahaa dadka ku nool degmadaasi. Ninka la dilay oo lagu magacaabi jiray Cabaas Cusmaan Abshiru ayaa wararkan helnay waxay sheegayaan inuu ahaa nin ku shaqaysan jiray gawaarida nooca raaxada ah ee loo yaqaano taksiga, iyadoo dadkii ka dambeeyey dilka ay goobta ka baxsadeen. Ciidamo ka tirsan kuwa laamaha amniga degmada Abgooye ayaa tagay halka uu dilka ka dhacay, iyagoo sameeyey howlgallo baaritaan ah walow aysan ku guulaysan inay gacanta ku dhigaan dadkii ka dambeeyey dilka ninka odayga ah. Ilaa iyo hadda lama oga sababta loo dilay Cabaas Cusmaan Abshiru iyo cidda ka dambeysay dilkiisa. Ha yeeshee, laamaha ammaanka ee degmada Abgooye ayaa sheegaya inay wadaan baaritaano xooggan oo ku aadan sidii loo soo qaban lahaa dambiilayaasha. Degmada Abgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa horey dhowr jeer loogu dilay dad isugu jira mas-uuliyiin, askar iyo odayaal dhaqan, iyadoo dilalkaasi ay horey u sheegteen inay ka dambeeyeen ururkaal Shabaab. Saraakiisha amniga ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay dib uga gurteen magaalooyinkii iyo deegaanadii ka mid ahaa kuwii ay qabsadeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Laba ka mid ah saraakiisha dowladda oo diiday in magacooda la sheego maadaama aysan ogolaasho u haysan inay ka hadlaan howlgallo xasaasi ah ayaa sheegay in ciidanka ay isniintii dib uga soo gurteen Ceeldheer, Masagaweey, Budbud iyo Galcad. Taliyaasha ciidamada dowladda Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig oo ah taliyaha guutada
xilbaatnaad ayaa wareysi uu shalay galab CFO ee ku sheegay in jirto waxyaabo yar yar oo istaraatiijiyad darteed dib loo gurtay oo si tartiib tartiib ah gadaal loogu baxay sidoo hadalka u dhigay inkastoo aanay sheegin goobahaasi mid ka mid ah saraakiisha dawladda ayaa VOA uu sheegay in goobaha dib loogu gurtay aanan dawladda dagaal looga qabsan sida markii hore aanan dawladda dagaal ugu qabsan goobahaasi kusoo goobaha dib looga gurtay ciidamada dawladda ayaa wali ku sugan magaalada Ceelbuuro oo ay qabsadeen Jimcihii Gaashaale Ismaaciil Cabdimaalig ayaa sheegay in ciidamada dawladda ay isku filan yihiin inay isdifaacaan waxa uu dadka deegaanka ugu baaqay in masuuliyadda ay iska saaraan oo ay sharafkooda iyo magacooda difaacaan dagaalka socdana aanan la siyaasadeyn. Dhanka kale madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa sheegay in danjiraha dalkiisa u fadhiya Nigeria inuu dalkaasi ka bixi doonin talaabadan ayaa ku soo beegmaysay iyadoo militariga xukunka dalkaasi la wareegay ee amar ku siiyay danjiraha inuu dalkaasi ka baxo. Macron oo ka qayb galay shir ay isugu yimaadeen danjirayaasha Faransiiska iyo dalalka caalamka ayaa sheegay Isniintii in danjiraha uu ku sii sugnaan doono dalkaasi inkastoo uu cadaadis badan la saaray. Madaxweynaha ayaa ku kacanseeray walaac laga muujinayo halista ka dhalan karta haddii la qaadan waayo amarka madaxda militariga ee Nigeria, balse Macron ayaa ku adkeysanaya in siyaasadda uu ku dhaqmayo inay tahay tan saxda ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Nigeria ayaa Jimcihii ku amartay danjiraha Faransiiska u fadhiya dalkaasi inuu ka baxo muddo 48 saacadood gudahooda. Talaabadaas oo ay wasaaradda qaaday kadib markii uu danjiraha diiday inuu la kulmo madaxda cusub ee inqilaabka kula wareegtay awoodda Nigeria. Madaxweynihii hore ee Nigeria iyo qoyskiisa ayaa xabsi guri ku jira tan iyo bishii. Nigeria ayaa ahayd dal uu hore u gumaysan jiray Faransiiska, waxna dalkaasi ka jooga Faransiiska ciidamo gaaraya ilaa 1500 askar, kuwaasi oo caawiya ciidamada dalkaasi howlaha la dagaalanka kooxaha hubeysan. Dalka Mareykanka John Biden ayaa markii ugu horeysay si adag uga hadlay weerarka ku saleysan cunsuriyadda ee ka dhacay gobolka Florida. Biden ayaa waxa uu sheegay in sareynta caddaanka aysan meel ku lahayn dalkaasi kadib weerarkaasi ku saleysnaa cunsuriyadda ee lala beegsaday dad madow ah oo ka dhacay gobolkaasi. Waa inaan si cad oo xoog leh ugu sheegnaa in sareynta caddaanka aysan meel ku lahayn Amerika, ayuu yiri madaxweyne John Biden. Hadalka madaxweynaha ee lagu dhaliilayo dhaleecaynta toogashada saddex ruux oo madow ah ayaa yimid xilli loo dabaaldegay munaasabadda sanad guuradii 60-aad ee socodkii hoggaamiyaashii madowga ahaa ee Mareykanka ay ku banaanbaxeen magaalada Washington 28-kii Agoosto 1963. Martin oo ka tegay halku dhig caan noqday oo ahaa waxaan leeyahay riyo, boqolaal qof ayaa isugu tegay kaniisadda si ay baroordiyo kugu sameeyaan. Saddex qof oo madow ah oo xaafadda John File ku dilay 21-kii caddaan ah oo lagu magacaabo Ryan Bellman. Waa tiin daawadayaal, intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa war wixii dalkii dibadda naga sugan. Ma ka mid tahay xoolo dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqo leh oo qiimihiisu uu jaban yahay waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaad warshadda Border Meals oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaad Border Meals, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan deegaanka Abaarsa.